kulantuwacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka foolka fool oo toddobaadkiiba xilligan oo kale idinkaga yimaaday istuudiyaha muqdisho uu ku leeyahay telefishinka somali news. toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah ra-iisul wasaare xigeenkii hore ee soomaaliya ridwaan xirsin maxamed oo xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii dalka soo maray. ridwaan waxa uu mar ahaa wasiirkii diinta iyo ooqaafta. xilligan waxa uu qayb ka yahay amaba yahay isku duwaha golaha isbeddel samaynta soomaaliyeed siyaasiyiinta ay ku midoobeen waa kuwa u tartamaya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya doorashada la filayo in bisha fuud ee nagu soo haysa lagu qabto magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya. isaga ayaan arrimo fara badan oo ku saabsan doorashada, marxaladaha dalka uu marayo aan wax ka weydiin doonaa toddobaadkana barnaamijka qayb ka ah. barnaamijka waxaa idinla socodsiin doonaa anigu axmed cabdullaahi koofi. waa mar kale iyo barnaamijka foolka fool. ra-iisul wasaare kusoo dhawow somali news t v barnaamijka foolka fool. waan dhawr soo maasanta mudane ridwaan, inta badan waxaa xilliyadii ugu dambeeyey kulamo kala duwan isugu imaanayay isbahaysi isbeddel doon oo ay ku midoobeen musharixiin kor u dhaafaya 20 kuwaasoo dhammaantoodba u tartamaya madaxweynaha jamhuuriyadda dalka in ay markaasi mid un uu qayb ka noqdo. arrintaasi mowduuca ugu badan ee barnaamijkan ka sheekaysan doonana ah siyaasiyiintaasi faraha badan ee kulamada isugu imaanayay maalin walba waxay soo saaraan go'aanno kala duwan. horey uma aysan dhicin in siyaasiyiin xilka madaxweynaha u tartamaya ay midoobaan. maxaa kusoo beegay xilligan in musharaxiintani ay midoobaan? bismillahi raxmaan raxiim. waad mahadsan tahay, waana runtii su-aal wanaagsan weeye. horta dee waxa aan filayaa hadda muxuu ahaa waxaa nagu soo fallay doorashooyinka madaxweynaha oo waqtigiisu aada u dhow yahay, waxaana u hanqaltaagaya oo markaasi doonaya ka qayb qaataan musharaxiin fara badan iyo siyaasiyiin badan oo qaarkoodna ay xilal dalka ay hore uga soo qabteen, qaarna ay ku cusub yihiin. waxaa runtii aan dhashay dareen ah in cududdaasi in laysu geeyo si uu isbeddel u yimaado. soomaalidu waxay tiraa fer keli fool ma dhaqdo. dad badan oo isbarbar yaacaya oo tartamaya oo nin waliba uu xilka madaxweynaha doonayo iyadoona ogsoonnahay hal qof inuu dalka madaxweyne ka noqon doono, waxa ay ugu midoobeen golahan inay ururiyaan siyaasadooda iyagoo runtii ku midoobay mabaadi guud. barnaamijyada markaa siyaasadeed ay leeyihiinna runtii ay aad qolon karto meelaha qaarkood way isshabihi karaan oo way isqaadan karaan. waxaana dee jirta hadda madaxweynaha runtii hadda jooga isaguna murashaxa iyo ra-iisul wasaaraha iyo dad kaloo fara badan. marka waxa ay dadkaas dareenku waxa weeye si isbeddel uu dalkan uga dhasho oo isbeddel siyaasadeed u yimaado oo hogaan cusub u yimaado waa inay dadkaas isbahaystaan oo isu yimaadaan. taas baa keentay runtii inay musharaxiinta intaa laga isu yimaadaan. musharaxiintu maadaama ay badayn, maxaa diidan in mid iyo laba markaasi ay taageerada ama awooddooda isugu geeyaan oo laysku barbarayacayo lambarkan badan markaa laysku sharaxay? waxay ka mid tahay asbaabta laysugu yimi golahan loo abuuray bay ka mid tahay farsamo ahaan. annagaana runtii farsamada hadda aan annaga ku jirno oo ka shaqaynayna waxaanan doonaynaa aakhirka in ay muxuu ahaa dad kooban oo murashaxiinta ka midi ay runtii ay noqoto inay lays taageersado oo la kulmo. haddaba waa bilaabantay, waad aragtay maaragtay murashaxiin tanaasul samaynaysa oo u tanaasulaysa murashaxiinta isbeddel doonka. taas baa hadda runtii qorsheheedu u socda, waana imanaysa tan hadda aad sheegaysaa. isbeddel doonka markii la sameeyey kadib waxaa sharaxay dhowr ruux oo siyaasadda soomaalida ay si weyn marka ugu jirijiray xilliyadii ugu dambeeyey. qolyaha iyaga qayb ma kasoo noqon karaan mise waa xirmay xilligii isbeddelka lagu soo biirayay? maya, annaga dee liisku uu furan yahay. qof kasta oo isbeddel doona oo mabaadiidaasi iyo ujeedooyinka guud ee goluhu uu leeyahay runtii qaata waa ku jiraa. haddana waxaan filayaa inta badan murashaxiintu inay golahan ay ku midaysiiyeen ay ku wada jiraan. waa jirtay doorashada soomaaliya sanadii 2016 ee dhowaan dhammaatay ama idhnaatay dhowr mar bay dib u dhacday doorashada. waxaa la sheegaa in bisha Febraayo doorashada ay qabsoomi doonto fuud ee nagu soo haysa. kalsooni intee la-eg bay ku qabaan musharaxiintan u tartamaya xilka madaxweynaha soomaaliya in doorashada waqtigeeda ay qabsoonto? horta inay mar kasta doorashadu ay dib u dhacdo nasiib darro waxa weeyaan soo foosaaray muxuu ahaa qaabkii siyaasadeed iyo vision 2016 oo ahaa muxuu ahaa hiigsiga
2016 la doonayo doorashada inay dhacdo markii horena one man vote inay ku dhacdo markii dambana xataa tii ahayd in ergooyin iyo odayaal iyo dhaqanki iyo marka qaabka hor dib loogu noqdo qayb ka mid ah intaasoo jeer bay u dhacday waxaan isleeyahay waxa keenay markii hor dib u dhacaas een qoladii madasha ahayd oo markaa barnaamijka hoggaaminaysay oo aan si muxuu aha nuxur leh aan u qiyaasnayn waqtiga doorashooyinka ay ku qabsoomi karaan waxyaaba kale xagga farsamada oo technicalna way jireen een hadda waqti dhow baa maartay lagu dhawaaqay doorashadu inay dhacayso waxa aan aad ugu kalsoonahay maadaama een aqalka baarlamaanku dhameystiran yahay oo labadii goleba hadda ay jiraan guddi doorashada la magacaabay oo efficient ah sidaan anigu aan aaminsanahay inay waqtiga loo qabtay doorashada ay ku dhici doonto ayaan rajo weyn ka qabnaa way een waddanka waqtiyada ugu dambeeyay waxa ka jira abaaro saameyn ku yeeshay dadka iyo dunida dalka oo abaarahaasi ay ka jiraan masalada xilligan in doorasho iyo sheekooyin la xiriira markaasi kuraas dalka in loo tartamo waa ay ku habboonaa lahayd horta waa arrinta abaaraha dad badan oo Soomaaliyeed waxyeelo ka soo gaadhay ilaahay baan ka baryayna subxaana wa tacaala ilaahay baa naga qaadi kara runtii waana inaan ilaahay u tukano roob doon la tukado dadka Soomaaliyeedna meel kasta ay joogaan ay ducaystaan xoolo badan baa ku leeday hanti badan baa ku baabaday dadba xataa ku geeriyooday oo marka abaartaasi ay saameysay way ahayd maanta inaan siyaasad iyo doorasho iyo xilal iyo loo cararin oo loo tartamin laakiin dee hadda halkan aan joogno waxa tan khasab ka dhigaya aawe xukuumaddii ahayd inay dalka u gurmadaan hadda intaasoo bilood baynu arkayna goli wasiirada oo muxuu ahaa aan shirin oo aan muxuu ahaa hawshii laga rabay aanay markaasi oolin marka miyaanay labada in dalkii hoggaan u yimaado oo xukuumad la dhiso oo arrintana wax ka qabato miyaanay ka habooneyn in la yiraahdo waxa weeye abaaro iyo dhibaatooyin iyo mashaakil baa dalka ka jiray doorashooyinka dib loo dhigo ayaa wax ka qabanaya marka dalka hadaanay hadda doorasho dhicin oo aynaan dhisin hoggaankii iyo taladii iyo xukuumaddii iyo ra-iisul wasaarihii iyo prime minister-kii iyo ummadda waxay ka badbaadin lahaa dalkan iyo madaxweynihii hawshan wax ka qaban lahaa marka waxaan qabaa in la qabto ayaa muhiima yacni doorashada way isbeddel samaynta marka laga soo tago dhanka siyaasadda abaaraha xadidan in abaaraha laftirkooda loo midoobo oo musharaxiintan tirada badan ilaa qarash baa ku baxaya dadkaasi wax un lagu taageero mise isku soo qaateen arrinkaas markasta oo aanu kulanno runtii arrinta abaarta aad baan uga hadallaa kulankaygu ugu dambeeyay waan ka hadallay kulan hore aanu yeelanay waan ka hadallay xataa fikradda ah in murashaxiintu lacagta ay bixinayaan oo $30,000 baa laga rabaa murashaxii doonaya inuu madaxweyne isu taga inuu dhiibo fikradda ah in 50% abaaraha loogu tabaruco la siiyo annagaa runtii soo jeedinay kulankii ugu horreeyay oo mudane jawaar la yeelanay ayaanu iyadoo qoraal aan fikirka runtii aan u gudbinay waana shaqaysay waxaan ugu baaqaynaa dhammaan murashaxiinta iyo dadka kale hantiilayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed ee kale inay qof waliba wuxuu kaga qayb qaadan karo runtii inuu kaga qayb qaato muxuu ahaayey abaarta iyo dadka in loo gurmado qofkii awood dhaqaale haya inuu awoodda dhaqaale kaga qayb qaato weeye qofkii muxuu ahaa baaq iyo xidhiid iyo dowlad iyo muxuu ahaayey samayn karaa waa inuu sameeyo caalamka iyo dowladaha aan saaxiibadan waxaan ka codsanaynaa runtii inay usoo gurmadaan ummadda Soomaaliyeed dhibaatadaas ay ku habsatay dhowaan madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday xasan sheekh maxamuud waxa uu sheegay in canshuurta laga qaado dekadda iyo eraborka oo ilaha dhaqaalee soomaalida ugu weyn la kordhin doono si loogu caawiyo dadka abaaraha saameynta ay ku yeesheen madaxweynaha qudhiisuna waa musharax arrintaasi sidee kalsooni dhab ah looga heli karaa in lacagtaasi lagu kordhiyo ganacsatada soomaaliyeed gacanta dadka abaaraha markaasi ay u gaari karto kulleyd waxaan anigu qabaan isleeyahay maalinta dhaweedna markay golaha wasiiradu shireen way ka hadleen waxay yidhaahdeen xafiiska madaxweynahana lacag baa laga jarayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha lacag baa laga jarayaa xafiiska guddoonka baarlamaanka lacag baa laga jarayaa haddiiba ay taasi tahay macnaheedu in weli hantidii dalka ay tahay in murashaxiin ay iyagu maamulayaan oo ay muxuu ahaayey ay dhici karto inay kontaroolaan kulley waxaa jira konseen ah waxaa loo baahan yahay in ay u dhacdo sidii la rabay oo ay hantidaas iyo dhaqaalaha hadda la tilmaamay waa inay gaadhaa gacanta runtii loogu talagalay saasaan anagu aan soo jeedinaynaa waxaa lagaa maarmaana dadkaas abaarta ay la tiicayee dhibaatada ah in loo gurmado wax kasta oo lagu taageerayo dadka abaarta ay ahayso waan soo dhaweynaynaa runtii siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaa la sheegaa in intooda badan taageero ay ka helaan dalal shisheeye isbeddel samaynta waxaa qayb ka ah musharaxiintii ugu badnaa ee u tartamaya xilka madaxweynaha
iyo taageero ka helayaan? Annagu muxuu aha dadkaasi candidateska uu isu soo taagay xilka madaxweynaha, runtii inta aan ka warqabo waxa weeyaan dad muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed iyo taageerada ay u hayaan dadka Soomaaliyeed ku tashanaya weeye. Waxaana muhiim ah de qofku taageerada uu dadkiisa ka haysto ayuu ku meel mari karaa. Iyadoo dibad laga soo taageero waxaa ka muhiimsan iyadoo gudaha dalka Soomaaliya laga taageero. Waxaan is leeyahay waan u baahannahay in xiriir caalamiya, laakiin waa inuu ku salaysnaadaa xiriir is-ixtiraam iyo is-tixgelin iyo muxuu ahaa inaan isdhaafsanno danaha inaga dhexeeya dal ahaan ayaan u baahanay inay ku salaysnaato. Ma aha arrimo waanu ka dignay annagu in doorashooyinka ay faragelin ay ku yeeshaan dowladda shisheeye oo si toosa arrintaa u soo dhexgalaan. Runtii aad baan uga dignay. Doorashadani waxay ka bedelnaan doontaa doorashooyinka hore ee dalka horey kaga qabsoomi jiray. Waxaa wax dooran doona 329 xildhibaan oo isugu jira aqalka sare iyo aqalka hoose sida qorshaha uu yahay. Xildhibaanada inta badan waxay yihiin kuwii horay markaasi xildhibaanada waa 4 sano ee waqtigii dhamaaday. Maxaa sidii kartaa isbeddel ahaan waa ay samayn karaan maadaama dadka codka laga doonayo iyaga uu yahay? Horta xildhibaanada hadda ma aha intooda badan xildhibaanadii hore. Waxaan filayaa 60% waa xildhibaano cusub weeye haddaan ka badnayn. Dad badan oo dhalinyaro ah oo wiilal iyo gabdhale ayaa iyaga laftooda ku soo biiray xildhibaanada hore. Lafteedu dad rugu cadaaya oo siyaasadda Soomaaliya runtii laga yaqaan ayaa ku jira, waanay soo shaqeeyeen oo baarlamaanka runtii waxyaa badan buu soo qabtay. Marka anigu waxaan qabaa hadday isbiirsadaan labada khibradood, khibradda hore oo ah xubnihii hore ee baarlamaanka ka tirsanaa soo galay iyo xubnaha aqoonyahanka ah oo ku soo biiray, ama odayaasha aan idhaahdo golaha sanadka soo galay odayaal aad u miisaankooda u culus yahaya, waxaan qabaa inay isbeddel xoog leh ay dalka ay runtii ay keeni karaan, horumarna ay u horseedi karaan siyaasadda loo baahan dalka in lagu hago. Waa qayb ka mid ah mudan Ridwaan deegaan ahaan Soomaalidu deegaano ay kasoo kala jeedaan. Waxaad ka soo jeedaa deegaanada Soomaaliland oo kol horena markaasi madaxda Soomaaliland iyo weliba qaashooduba ay sheegeen Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day. Siyaasi Soomaaliyeed baad xilligan tahay, deegaanadii dadkii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii kalena waa ay degan yihiin. Siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Soomaaliland marka ay xil ka qabtaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, waqtigooduna uu dhammaan, dabadeedna ay ku noqdaan deegaanadii ay kasoo jeedeen gaar ahaan Soomaaliland, waxa ay sheegaan in wixii hore ay qaybta ka ahaayeen ay ka qoomamayaan amase aysan wanaagsanayn wixii ay qaybta ka noqdeen. Sida siyaasiyiin miisaan culus dalka ku lahaa xilligan Soomaaliland ku sugan qaarkood baa laga soo xigtay arrintaas ka warran. Horta qof kasta wax weeye qiimeynta uu qiimeynayo fishan aragtida siyaasadeed ayuu iska leeyahay. Dee su'aalo la xidhiidha arrintaasi gaar ahaan Soomaaliya oo isu tagtay iyo midnimada iyo muxuu ahaa hadda qabyada Soomaaliland horena su'aalo badan runtii oo la xidhiidha waan uga jawaabay. Laakiin dee arrinta ku saabsan qof inuu qiimeyntiisa shaqsiga ah waxaa laga yaabaa inuu qof kasta uu aragtidiisa leeyahay markuu eego siyaasadda guud inuu isagu uu qiimeeyo ayaa laga yaabaa ay taasi tahay mid qof walba isaga u taala runtii. Marka waxaa leedahay shaqsi kasta isaga iyo weliba sidii markaasi uu u arko ra'yigiisa u cabiri karaa. Dabcan waa waxa weeye qof kasta isaga ayaa ay tahay inuu ka jawaabo su'aashaasi. Laakiin sideedaba waxay xiriir la leedahay baan aaminsanahay sida uu qiimeynayo wadciga siyaasadeed ama uu markii hore ku jiray ama uu marka dambe u galay. Magaalada Muqdisho wadooyinkeeda waxaa harqiyay boorar waaweyn oo markaasi ay ku dhagan yihiin musharaxiin u taagan u tartamida xilka madaxweynaha. Boorarkaasi maadaama isbeddel samaynta aad isku duwo ka tahay waqtigoodi waa u dhammaaday. Maxaa yeelay waxaa ku qoran sanada 2016 in doorashadaasi ay qayb ka noqon doonaan, 2017 waa markaasi doorashada waa la rajeynayaa. Taa laftirkeeda oo isbeddel in lagu sameeyo ma mudan. Horta de boorarku waa waxa weeyaan kambeynka siyaasadeed ee qofka murashaxa ayay ka mid tahay. Waa la filayay de doorashadu inay kusoo gabagabowdo 2016. Haddii de 2017 ay madaxa la gashay, dee hadda waxay la tahay kharash badan baa galay, howl badan baa gashay, boorarka hal la rafaco, boorar kale hal la dhejiyo. Mar hadday sawiradii iyo fishankii iyo logooyinkii wixii ku yaa ay dadka ugu yaalaan hal iska eego maaragtay hal la arkayaan ayaan odhan lahaa. Marka isbeddel sameynta waa culays badan arrintaas. Maya isbeddel sameyn iyadu uma baahnay boorka la beddelo. Dowladaha shisheeye marka laga soo tago
saaxiibo dhow oo Soomaalida ku dheegaa jiraan siyaasiin ganacsato iyo waliba dad kale oo markaas siyaasadda aan qayb ka ahayn balse jecel golahan isbeddel sameynta calaaqaad ay ka hadal leeyihiin dadka aan golaha ku jirin ee siyaasiyiinta ama aan u tartamin bixilka madaxweynaha golaha runtii sida ay ognahay waxa weeye dad badan oo xilkan u taagan oo magac leh iyo maamuus ba ayaa ku wada jira xiriirka dadka Soomaalida leeyna aad buu u yahay haday tahay odayaal haday tahay cuqaal haday tahay haween wad arkayseen barnaamijyada qaarkood runtii inay aad loo taageerayo oo meelo badan golaha anigana aad baa runtii leela soo xiriiraa marka waxaan isleeyahay golahani taageero xoog leh ayuu shacabka Soomaaliyeed ka haystaa marka loo eego dadka isugu yimi iyo marka loo eego fishinka hadda ay dalka ay ku hoggaaminayaan ay doonayaan inay ku soo saaraan murashaxii iyo hoggaanka cusub ee dalka dhalan lahaa in isbeddel la sameeyo oo laga midaysan yahay in madaxda waqtigoodu uu dhamaaday goobta laga wareejiyo madax kalena meesha ay tagto sheekadu waxay ku saabsan tahay inta oo kaliya mise isbeddel sameyntu waxa ay yihiin siyaasiyiin aan marnaba iska hor imaan karin oo siyaasadda saaxiib ku noqda maadaama xilligan ay wada mucaarad yihiin horta arrinta ku saabsan isbeddelku shaqsi baa laga wareejinayaa meel shaqsi kale imanaya ma aha ficlan waxa weeye hoggaan cusub in la doorto waa la isku intan golaha ku jirta waa isku waafaqsan tahay waxa kaloo isku waafaqsan yihiin mabaadi guud oo hadda marar badan aanu sheegnayo dalka lagu maamulayo ayaa runtii ay ka midaysan yihiin waxa kaloo ay ka midaysan yihiin dalkan taladiisa in la sheergareeyo oo dadku ay ka wada tashadaano ummadda u dhaxaysana way ka midaysan yihiin qofkii madaxweyne noqdaa dabcan waa ay tootaa in la soo saaro oo maaragtay laga wada shaqeynayo kampaynka in la wada galo oo loogu jiro laakiin de waxa weeyaan hadday tahay talo hadday tahay muxuu ahaayey tusaale hadday tahay muxuu ahaa in taageero mid walba dadkaas waxay u heelan yihiin si hagar baxsan inay isbeddelka siyaasadeed dalka ku taageeraan kursigu waa nasiib haddii dib ay u soo noqdaan madaxda xilligan dalka maamusha isbeddel sameynta ujeedkii iyo hamiga ay lahaayeen meeshaaba uu ku egyahay mise afarta sano oo dambe iyo nasiibkooda tijaabin doonaan oo weli waa jiraan horta dee haddii madaxweyne dalka loo doorto qofku doono madaxweynahaasi ha noqdo oo si sharciya oo muxuu ahaayey labadii gole waxa weeye iyaga ayaa doorashada maanta sameynaya waxaa khasab ah madaxweynahaas waa in la taageeraa weli runtii ma aha in afar sano la sugo oo la yidhaahdo muxuu ahaayey waxaan sugaynaa muxuu ahaa afar sanaan sugaynaaye madaxweynaha dalku uu yeesho waa la taageeraya waana la toosinaya waa la taageeraya macnaheedu ma aha inaan la dhaliilahayn waxa weeye wixii waxqabad ahee uu fishinka uu madaxweynahaas doonayo dalku hoggaamiyo waa in lagu taageeraa wixii dhaliila uu leeyahayna waa in laga joojiya laga qabtaa wey marka doorashadu sababta loo qanaya loo qabanaya waxay tahay in cid la doorto ma aha macnaheedu in haddii isbeddel sameynta aan la dooranin inay tahay inay arrinkaas saas ku dhammaaday maa deedka isbeddel sameynta waxa uu ku egyaandhigi karnaa xilliga isbeddelka uu yimaado ciddii rabtaba markaas qayba ka noqoto hadda eeg marka la rabo dhinaca muxuu ahaa practicalku in hoggaan cusub dalka uu yimaado waad odhan kartaa muxuu ahay hadafkii koowaad baa la gaadhay laakiin marka la eego fishinka siyaasadeed iyo aragtida siyaasadeed dadkan dhex martay ay isugu yimaadeen arrin waqtiga ku eg maaha waxay ku sii soconaysaa inuu sii jiro aragtidaas siyaasadeed dadkan ay ka midaysan yihiin waxaanan anigu rajaynayaa in looga gudbi doono in dadkaasi ay tala wadaag siyaasadeed oo ay marka ay u dhan yihiin runtii inay yeeshaan waa arrin aad iyo aad u habboon lagana shaqayn doono haddii la hayo mudane Ridwaan waxaad ku nooshahay kuna sugan tahay xilligan magaalada Muqdisho oo aad weliba shaqo adag aad qayb ka tahay Muqdisho waxaad maqashaa ama mararka qaarba aad daawataa qaraxyo ka dhaca saameyna ku yeesha dadda hay-adaha oo waxba galabsan arrinkan xilligan qaybta ka ah dhanka ammaanka ma isdhihi kartaa waa cabsi gelin kartaa musharaxiintan faraha badan ee qaybta ka ah doorashada qaraxyadaasi ammaan darada dalka jirta dee horta waxa weeyaa dadkaasi dhibaatada ummadda Soomaaliyeed oo dhan weliba dee magaalada caasimadda ee Muqdisho aad iyo aad bay runtii qaraxyadaasi ay wax yeelayeen dadkiibaa ku dhammaanaya waynu arkaynaa hantidii dalka ayaa ku burburtay waa arrin aad iyo aad looga naxaweeyey waa aad baan uga tacsiyeynayaa murashaxiinta iyo dadka u tartamaya xilkan ummadda Soomaaliyeed bay ka mid yihiin waxaana lagu qasban yahay in duruufta aynu arkayno lagu shaqeeyo oo ninka doonaya inuu maanta Soomaaliya madax ka noqdaa haddii aanu u bareerin oo aanay jirin duruufta iyo dhibaatada iyo amnigaasi amnixumadaasi
waxay tahay inaan uba qalmin runtii inuu madax ka noqdo. Marka waxaan qabaa saameynta kaliya ku yeelan karta waxa weeye in ay sii dhiiradaan oo ay sii qalbi adeegaan oo ay u dhabar adeegaan inay muxuu ahaaye la xaqiijiyo ujeeddada iyo hadafka runtii la leeyahay. Ummaddana laga saaro oo laga samata bixiyo waayaha ku habsaday iyo dhibaatada runtii ummadda haysata. Waayahay waxaan rabaa si guud markaan ku weydiiyo kagana hadashid haddii ay macquul tahay maamul goboleedyada dalka uu leeyahay. Maamul goboleedyadii siyaasad ahaan arrimo fara badan baa xaliyadii ugu dambeeyey soo cusboonaanaya sida maamul goboleedka galmudug oo kale, koonfur galbeed. Arrimahaasi siyaasiyiintan qaybo ka midna maadaama deegaanadaas ay kasoo jeedaan mas-uuliyiin Soomaaliyeedna ay yihiin golaha ku jira, ma la isku soo hadal qaada? Waaban ka hadalay dee meelaha qaarkood siyaasiyan dhibaatada runtii ka jirta. Mar walbana waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed runtii meel kastay joogaan ama gudaheeda joogaan ama muxuu caasimadda ha joogaan, waa in laga shaqeeya nabadgelyada, waa in laga shaqeeya dadka in maxay tahay yuhuuntooda la isu keeno, waa in aad iyo aada looga fogaado inay dadka runtii dhibaato ay ku timaado. Wixii khilaaf ee siyaasiga yimaadana waxa loo baahan yahay waa in lagu xaliyo si nabadgelya, si hufan, si markaasi waafaqsan shuruucda iyo dastuurka dalku u leeyahay, iyo markaasi heshiisada runtii dadku ay dhigteen ee ka dhexeeya. Taas baa runtii lagama maarmaan in lagu xaliyo. Weli daawadayaala had inaga daawanaysaan telefishinka Somali News xarunta Muqdisho, barnaamijka Folka Folo toddobaadkiiba mar aad daawataan ayay ku guda jirnaa qaybihii dambe. Waxaa barnaamijka toddobaadkan martay loogu ah ra-iisul wasaare xigeenkii hore ee Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed. Mudane Ridwaan, golaha siyaasiyiinta ay ku midoobeen isbeddel samaynta, cidda doonaysa inay qayb ka noqdaan, maxaa shuruudaha horyaal? Waxa weeye horta dee dadka muxuu ahaa shuruudda guud oo qofka musharaxa ah waxa weeye dastuurka ayaa runtii ay ku qoran tahay qof kasta oo muwaadin oo xaq u leh maanta inuu isu taago xilka madaxweynaha. Golahana waxa uu kaga qayb noqon karaa inuu fishan leeyahay cad oo uu doonayo dalkan inuu ku sameeyo isbeddel siyaasadeed oo uu ku hoggaamin karo dalka. Intaas unbaa runtii conditionka uu yahay marka laga yimaado shuruudda kale ee dastuurka iyo ay qorayaan maaragta shuruucda dalku. Ugu dambeyntii, dhowaan waxaa la doortay guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiyihii sanadka. Weliba waxaa loo doortay shakhsiyaad odayaal ah oo siyaasadda waqti badan ku soo jiray. Isbeddel samaynta arrinkaasi sidee bay u arkaan? Aad iyo aad iyo aad baan runtii haddaan golaha muxuu ahaaye ku midoobeen murashaxiinta ee isbeddel doonka u soo dhoweynayna guddoonka cusub ee la doortay. Waxaanu aragnaa inay bilow u tahay ama calaamad caafimaad qabta u tahay isbeddelka siyaasadeed ee la doonayo runtii inuu dalku ka dhaco. Waxaan leeyahay odayaashaasi odayaal soo shaqeeyey, waa odayaal runtii rog cadaa siyaasadeed ah. Waxaan ka rajaynaynaa inay qayb ka noqdaan isbeddelka siyaasadeed iyo fishanka cusub ee doonayno runtii dalka inuu ka hirgalo. Saasaan anigu aan aad iyo aad runtii aan ugu rajaynaa. Aad baad mahadsan tahay mudane Ridwaan Xirsi Maxamed, ra-iisul wasaare xigeenkii hore ee Soomaaliya. Guud ahaan baa daawadayaal, inta ayaan ku soo dhaafinaynaa barnaamijka Folka Fool toddobaadkan. Waxaa idin kaga imaanaya studiya telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Barnaamijkan barnaamijkiisa kale intaynu ku kulmi doono toddobaadka Fool ee nagu soo haya fiidiyaha.